hay'adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland iyo sida oo kale hay'adda GISR ayaa heshiis wada jir ah waxa ay la saxeexdeen shirkadda Somaliland Holy Group taasi oo ku guuleystay dhismaha wadada isku xireysa magaalooyinka Kalabayr iyo sida oo kale Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Umar Al ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyay. Hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo ay weheliso hay'adda GISR ayaa si wada jir ah heshiis ay u kala saxeexdeen shirkadda lagu magacaabo Somaliland Honor Group oo dhawaan ku guuleysatay dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabayr, waxaana heshiiskaasi ku kacayaa lacag gaadhaysa $4 milyan Maraykanka. Kadib markii heshiiskaasi dhacay ayaa waxa warbaahinta la hadlay maareeyaha guud ee hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi iyo guddoomiyaha shirkadda Somaliland Honor Group Sultan Cabdirasaaq Cumaani. waxayna yidhaahdeen waxaan halkan ii sharafa oon uga mahadnaqayaa hay-adda fangareysay ee mataqaana GISR oo ah dalka Jarmalka iyo EU-da. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa shirkadda ku guuleysatayna. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi tacaala inay si fiican mataqaana u fulin doonto, anaguna qaybteeda waan ka qaadan doonaa. Mashruuca lacagtiisu waxay ahayd mashruucaasi wuxuu ku kacayaa ilaa iyo lacag ku dhow $4 milyan iyo gogo lacagta $3 milyan iyo 600 iyo maaragtay haddii la ku roon yahay inta dheer sida mataqaanaa waxa weeye waa $3,489.74 waxa weeye waxaa bixin doontaa mataqaanaa hay-adda GISR ama EU-da. Inta kale ilaa waxaa ku daraya mataqaanaa annaga oo $400 iyo gogo ah waxa weeye oo qaybteedii baan ka qayb qaadanaynaa. Hadda waxa ka socda oo bilaabmay wadadii ahayd mataqaanaa ku meel gaarka ee la marayay baabuurta inta ay wadada kale mataqaanaa la dayactirayo oo ama dhafir shafuur baa la yidhahda ama wadada ku meel gaarka ah iyo geeda goyntii in la gooyo garbaha wadada. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ilaahay waxaan ku mahadnaqanaa. waxaa kaloo noo guulay inuu mashruucaasi qandaraaskiisii iyo tartankii iyo mataqaanaa hab raaci oo dhan cadaalada noogu dhamaaday. waxaa kaloo halkan xusid mudan inuu uga mahadnaqno hay-adda mataqaanaa qandaraasyada qaranka oo iyaguna si fiican hawshoodii qaran u gutay. haddii aan in yar idhaahdo bismillaahi raxmaani raxiim, I would like to thank you in here. I want to express my gratitude and you know and thank you to GISR and EU, particularly the project staff, you know, and the manager, he's here with us, you know, Mr. Chris. The other members like Grace, you know, the Lura, you know, who are in presence in the Hargeysa. We are very glad, actually. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد آدبان سوق بقلياشا gudoomiyaha hay-adda RDA iyo maareeyaha RDA iyo hay-adda GISR iyo dhammaan kasoqeybgalayaasha kale warbaahinta gidigid aad baan ku mahadcelinayaa. alxamdulilahi rabbil caalamiin. sida waan aad baan laga mahadcelinayaa si sharafta lahayd ee cadaaladda iyo xikmadda ku dhahnayd ay noogu noogu daadihinayeen tartankan usoo hortaanay wadada. alxamdulilah wuu dhammaaday annagana insha allah wadooyin kaleo lamidana waanu soo samaynay iyo erboodo iyo qaar kasi iyo qab waaweynba annagana waxaan insha allah doonaynaa sida ugu wacan ee ugu dhaqsaa badan leh hawsha xilka u gudano. ilaahayna noogu hawl yareeyo idinaa nagu ducaysaan. aad baan idinku mahadcelinayaa. maxamed jaamac cumal, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.